Yeah.
inaad ka wada bogoteen heestaasi ma garbaa inaad toob durba inaad iloodo aqalka indhiseyniyo isku duubnideen. Markii qadan heestaa qaadaysay, horta wax badan waad siguranaysay, iyada laftirkeedu dareenno badan bay muujinaysay. Waxaa la moodaa qadanay heestaasi inay uxun aad ku ogeen sameynteedii. Mushtaaqay, haddaan ku raahdo heeska waxaan ka ogaa ma jirto. Walaahi waxba kama ogeyno abwaan ka iidiibi heeskan oo ila jeclaaday inanu qaadoon. Saas daraaddeedi baad dareenkana u muujinaysay. In yar qisadii loo sameeyey ma lagaaga sheekey? Jeceshahay in lagaaga sheekey ma jecela, laakiinse markii maadeeshaa loon weydiiyey. Daawadayaasha waxay qadan odhanaysaa heestaa marka layga sheekeeyey qisadeeda iyaduna way idiiga sheekey doontaa si barnaamijyada dambe TV-ga iyaduna uga soo qayb gasho haddii la haydo. Haddii la ka dhigo weli qadanay ma lagu ruux ma jeclaad may weli lagu maado weligaa wax ma jeclaad may haddaan ku raahdo waxbaan jeclaaday oo haddii aan been kuu sheegay ma lagu jeclaaday oo ma lagula yimi la way dhici kartaa. Taasi way dhacday, waxaan dhicin laakiin wax jeclaatay. Alla maxaa caawa in badan cadhoonaysa. Heesahaaga waxaa tahay fanaanad curdina, imika uun soo baxday, dadku imika ay ku cusub tahay inay qadan heesaheeda la wada qabsadaan. Walow da'daada ah iyo dee jiilkan dambaba iyagu heestii soo baxda oo mar walba update gareeya, oo dadkaasi u diran yihiin dad ah in dee YouTube-ka howlahaasi ay mar walba ka shaqeeyaan. Haddii lagu yidhaahdo taageerayaashaada qof ka mid a, waxaan sheeko maqlay inaan waxna saasa sheeko saasa, haddii taageerayaashaada qof ka mid a uu ku yidhaahdo waan ku jeclaan inaan ku guursadana waan doonayaa, guurkiina dumarka imika qaali bay ka dhigan wada ognahay, sidee noqon lahayd? Wallaahi mushtaaqay, dee horta guur qof moogtay ku jecel ama ku danaynaya ayuunbaa dee kolle guur kuu soo bandhiga. Ama ku dhaahda waxaan doonayay inaan ku guursado, qofkaas kolley maaha qof noloshaada ku ciyaaraya ama adiga kugu ciyaaraya, waa qof doonaya inuu mustaqbalkaaga iyo mustaqbalkaaga dambe ka fikiraya weeyaan. Ma xuma taasina, waad soo dhaweyn leh. Haa, waayo alla maxaa caawa dad badan daawanaya barnaamijka, cidday habeen u tahay iyo intay galab u tahay iyo intay maalin u tahayba fursad waxay u helayaan inay qadan tahay qof qalbi xaadhan oo damacsan qofkii wanaagsanba inay soo dhaweyso. Dadkoo dhan wada maaha, soo maaha. Aynu soo noqono dhankii